madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay ee Soomaaliya Anita Kiki Gabeho iyo wafdi uu hoggaaminaysay oo gaaray magaalada Garoow ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland. Kulankan ay wada yeesheen labada dhinac waxaa qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Kraash, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xafiiska qaramada midoobay ee Puntland, waxaana looga hadlayay inta uu socday guud ahaanba xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland oo ay hadda ugu horeeyaan doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya dhowaanna la filayo inay ka bilowdaan deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland. Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedkaasi Puntland markii uu soo hadlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo sheegay in waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan ahmida deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland ka dhacaysa. Sharaf weyn oo ahayd Puntland oo ahayd qof horey uga soo shaqeysay Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan, haddana positionka labaad ee u sarreeya UN ka joogto. Runtii farxad bay noo ahayd kulanka iyo booqashada, waxaana muddadii ay joogto ay la kulmi doontaa qaybaha kala duwan ee dowladda iyo ururada bulshadaba. Waxaan rajaynaynaa inay arrimaha ay u timid oo runtii salka ku hayay dardangelinta arrimaha doorashada ee dalka fooda ku haya, oo aan rajaynayno maalmaha dhow oo soo socda inay bilaaban doonaan doorashooyinkii ugu horreeyay aqalka sare, iyo sidoo kaleeto siday ugu kuurgeli lahayd arrimaha horumarinta iyo mashaariicda ay UN ku ka wadaan iyo guud ahaanba hay-adaha kale ee dowliga ah. Puntland waxay joogi doontaa maalin kale, waxay intay joogtoona insha allah aan rajaynaynaa inay macluumaad ku filan ay ka heli doonto horusocodka iyo arrimaha ay u timid intooda badan. Farxad bay noo ahayd inaan kusoo dhaweyno qodobadii inta badan aan ka wada hadalana waxay ahayn qodobo aan is-afgarad fiican iyo kala qaadasho warbixinno xoogaha meesha. Cumar Guuxur, Baahinta City.